بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. halkan aynu maanta joognaa bisha ay tahay 14 Ramadaan 26 Abriil. halkan aynu joognaa waxa weeyaan ururkeena Now, ururka qaranka ee Now. halkan aynu u keenay raashin dhan 100 qoys raashinkood oo soo maray bixisay dawladda Sacuudi Arabiya markaas Malik Salman Foundation soo mariyeen hay'adda diyaar garowga afooyinka kaydka qaranka qaranka Soomaaliland. halkan waxaan maanta ku guddoonsiinaynaa 100 qoys raashinkood oo ka kooban timir, saliid, sonkor, daqiiq, bariis, beans iyo saliid. halkaas oo tiro ka soo raashin dhameystiran waxaan u mahadnaqaynaa dawladda Sacuudiga ee keentay soo marsay hay'adda qarankana ay soo marsay. waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dawladda Sacuudiga. adigu gudoomiye inta bagaasimaha Now waxaad naga guddoontaa 100 qoys raashinka ah ayaa naga gudoomiye. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. hay'adda diyaar garowga afooyinka ee kaydka raashinka anoo ku hadlaya ururka Now ee qaranka ee haweenka waxaan idinka guddoonay 100 qoys raashinkood. insha Allah intaana inaad ka sii badisaan ayaan rajaynaynaa marka dambe. marka horena iyagoo leh maxay hayday wada shaqayn gaar ah oo horeba u wada shaqayn jireen hay'adda waan u mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. maxay hayday dadkii kale soo bixiyay dawladda Sacuudigu ka mid tahayna aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantiin. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. anigoo ku hadlaya ururka qaranka ee Now xubin ka mid ah anigoo ku hadlaya oo xubnaha sare aad baan idin salaamayaa. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على امور الدنيا والدين. قال الله تعالى وتعاونوا على البر والتقوى. استمرار المجهودات الخيريه التي يبذلها مركز الملك سلمان للإغاثة وأعمال إنسانية بالجمهورية الصومالية خصوصا إقليم مرودجيح، واستمرار للحملة الرمضانية لتوزيع 10,300 سلة غذائية للفئات الأشد احتياجا بإقليم مرودجيح. نحن الآن في الأسبوع الثاني لهذه الحملة في مدينة هرقيسة. يتم تسليم 100 سلة غذائية متكاملة للفئات أشد فقرا والفئات الأشد احتياجا بجمهورية الصوماليلاند خصوصا إقليم مرودجيح. الاتحاد النسائي بدولة صوماليلاند هذه الأسر كما ترون هي الأشد فقرا، وتم فرزها على حسب الحالة المعيشية. الحمد لله رب العالمين. ونحن يا صاحب السمو شهود أنه تم توزيع السلال الغذائية المخصصة لهؤلاء عليهم فضل من الله سبحانه وتعالى. هيدا ديار garowga afooyinka ee kaydka raashin qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay fulinaysaa afurkii Ramadaan gaar ahaan silaal ghadaa'iya waa 10,300 qoys gobolka Maroodjeex. goobtan aan joogno waa xaruntii ururka Now sidoo xagan ka cadeeyay sidoo gobolka Mudane Yuusuf. alxamdulillaah rabbil caalamiin. annagu ka soconna xafiiska ama xarunta dhexe markhaati waxaanu ka nahay dadkii lagu talagalay baa loo qaybiyay. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.